maanta maxaa noo wadaa alaabtan, noo wadaa kusoo dhawaada mutasaa ujeedaan laga mashaakeyn karo. Maasha allah tabaarakallah, kusoo dhawaada channelka, waa channelkeenu welka my channel everyone. So thank you very much, waa mahadsantii idinkoo dhan. So alaabtan ha laga faa'iideysto, afuraan u sameystay, I'm fasting. Alaabtan rabaa inaan ku afuro, maasha allah tabaarakallah. Caadi maaha, sambuus waa kaga maarmaysaa, waa unit sambuus waa. Maanta alaabtan aan u soo wadaa waxaan dhigtaa fakay mabuudu sameeya markaa insha allah kusoo socdaa furaan waa inaa kadhigtaa alaabtan hoos la adkeenaa marka insha allah kusoo socdaa shaqaanay socdaa kudu war soo insha allah fastina kusamaa isku dayaya intaas oo socdaa qaaray qaariga ah. Welcome my channel. Alaabtan saan ku soo baxday ujeedaan waanoo diyaar insha allah. Alaabtan ku sameyn lahaa ayaanu sameynayaa insha allah. Isla socod wanaagsan, wallahi wabarakaatu, walaalayga qaaliga ah soo dhawaada dhammaantiin, welcome my channel. This is a combo coconut butter, it is corn yellow and corn white. Galeyda cad waaye tanna. Intan waxaa iigu jira cup buuxa waa caano boor ah, milk powder intaan ku shubay, one cup milk powder. Haddana waxaa inta ku shubayaa waa ujeedaan. Kadib waxaan soo gudinaa alaabtii, kabacdi waxaan ku shubayaa one cup flour, two cup flour, three cup flour. That's it. Intaan isku qasaayaa insha allah. I mix it, then we see it insha allah. Wax khamiir ma ku darin, taasoo la socda insha allah. Waxaan ukuna kusoo daray. Alaabtan waa spinach and digir, kilo ku jira ujeedaan insha allah. Waxaa jira baking powder soo diray, haddana qaado kale ku soo diraa oo baking powder kini waa qasaayaa insha allah. Hilibkana waa ujeedaan. Sasa usume sana saa. Nakna sasa ugidini saa maka. Sasa alap. Inti hilipi eka moko. Hilipi, hilipi. Maka saa. Masha Allah tawarka. Salida saa u soo shubay saa ujeeda. Saa
هاو جدا ما شاء الله. مكسر واو سمو يتسوق رحيح لا مشاكل ترى مكسر هاو جدا بيكم الدبعان هاو جدا أبسان وغصوا بحضي ما شاء الله هذا مشاكين ترى جدا كم سباسة بكترة كانوا كاتشب يرانج مكا مكا سألطان روغنايا أو جدا تهيسن الله سير انت هيسطنا الله أبركيه سأسر لنا إن شاء الله welcome